waxaan rabnaa dalka inaan isbeddel ku sameyno insha Allahu ta'ala waxaan rabnaa amniga inaan ka qayb qaadano haduu Ilaahay subxaana qaadirka ay ogolaado ummadan Soomaaliyeed oo dhibaatada ay ku dhacday ayaan rabnaa inaan samato bixin insha Allahu ta'ala بري ساد دمي يمال انتا كل حكتا واحا سعون دونا دي الله يمو دي وان قلنتي يدجنتي يو كاراركي لابد بري يو كل حكتا واحا ايمان دونا دي الله يمو حنقون دونا عضينتي waxaan is leeyahay marka bisha 14-keeda siday ku aadan tahay codayntu way bilaabanaysaa qaybta labaad The authorities responsible for the electoral process, the feet and the seat, as well as the Somali security forces and in particular the police, deserve a lot of credit for the successful management of the process and making sure that this this very closely contested process went forward. In conditions that both candidates accepted the outcome and congratulated each other amicably. Waxaan rabnaa marka dadaalkaas lagu jiro in lagu soo celiyo nabadii iyo xasiloonidii dalka Soomaaliya waxaan rabnaa hadaan u nahay bahda dhalinyarada Soomaaliyeed inaan ka qayb qaadano kaalinteena ii sheeg fikirkeena aan ku cabirno mansabka siyaasadeedna aan ku biirno midaas ayaa igu dhalisay waxana aad iyo aad aan ugu rajaynahay in aan ka qayb qaadan doono sidii ummadaani ay u midoobi lahayd sidii ummadaani ay u heli lahayd nabad iyo cadaalad iyo xasilooni Mahdis maanta waxaa noo dhamaaday feeskii koowaad ee 32kii kursi ee ugu talagalnay 3 maalmood oo laga soo bilaabo talaadadii inay maanta loo dhamaatay si nabad ah oo sidii loogu talagalay inay u dhamaatay waxaan rajaynaynaa maadaama tijaabo ahayd wajigaan koowaad si fiican noogu dhamaatay inay ka fiicnaan doonaan labada qaybood oo soo socota talaadada dambe ayaan bilaabi doonaa haddii Alla idmo wajiga labaad ka guddi ahaan annaga aad baan raalli ugu nahay sida ay u dhacday doorashada wajiga saddex labaad waxaan rajaynaynaa isagana sidaan isaga ka fiican maadaama dadku ay u barteen